waxaan halkan kaga dhawaaqayaa isaga oo garab fadhiyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Lincoln University Malaysia Dr. Amia inay si rasmi ah u furantahay diiwaangelinta ardayda cusub sanad dugsiyeedka cusub ee dhamaan ardayda sanadkan waan soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa waxbarasho tayo leh wadankaaga wax ka baro adigoo gurigaaga jooga wax baro laakiin halkaad wax ka baranaysaa waa Malaysia shahaadada aad qaadanaysaana waxay si toos ah kaaga imanaysaa Malaysia waxaan jecelahay inaan idinku bishaareeyo sanadkan laba arrimood oo iyaguna muhiim ah oo soo kordhay arrinta koobaad waxa weeye waa shahaadooyinkii bishaarada koobaad waxaan ugu bishaareynaynaa ardayda sanadkan soo gali doonta in jaamacaddu update badan ay ku sameysay shahaadadii ayna ku soo kordhisay feature aad iyo aad u muhiim ah oo ay yartahay jaamacadaha adduunka ee shahaadada noocaas oo kale leh dabcan ka warramayna shahaadada horeynu uga soo warannay muxuu ahaa feature-iska iyo waxyaabaha ay leedahay laakiin sanadkan waxaa ku cusub in loo sameeyo shahaadada QR code QR code kuna hosta hose QR code kuna waa ka hosta hose kaga yaala kaasi oo loogu talagalay ardayga marka lagu hubinayo shahaadadiisa in lagu qabto kaliyata kamaradda mobilka si loo hubiyo documentiskiisa oo dhan inay sax yihiin sidoo kale waxaan ugu bishaareynaynaa arday badan oo na weydiin jirtay tasdiiqa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Malaysia in sanadkan laga bilaabo uu tasdiiqina diyaar idin yahay kaasi oo kaga dhici doona xagga dambe ee shahaadada To the students of Somaliland, its registration is open. It is a lifetime, only one chance knocking your door. Please come, join with us, register at Lincoln University via Alpha University in Somaliland. Fantastic opportunity in your life. Don't miss it. Thank you.